ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa soomaaliya ku meteli doonaa shir madaxeedka midowga afrika oo ka dhacaya waddanka murtaaniya shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha ay ka mid yihiin nabadgelyada isdhexgalka dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa ee qaaradda afrika ka hor intii aanu ka amba bixin madaarka muqdisho ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu warbaahinta sharaxaad ka siiyey muhiimadda shirkaasi qaran ahaan u leeyahay soomaaliya waxaa saaka oo bisha juun 2020 ay tahay aan farxadiya inuu aan babaxo shirka shir madaxeedka ururka midowga afrika shirkaasoo ka dhici doonaa maritania sanadkan isaguna imanayaan dhammaan madaxda afrika oo aha shirkii la odhan jiray au summit shirkaasoo aan ku mateli doono dowladda federaalka soomaaliya waxaa sanadkan ugu muhiimsan mawaadicda ugu waaweyn ee lagaga hadlayo oo ay soomaaliyana hormuud u tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyada sidii cidhibta loogu saari lahaa loo cidhib tiri lahaa maadaama uu afrika iyo dhaqaalaha adduunkaba daashaday soomaaliya meel fiican bay maraysaa la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ognahay inay shuruucdii loo baahnaa golaha wasiirada ansixiyeen ay tahay siyaasadda madaxweyne farmaajo uu nagu hagaayo marka golaha shacabkana hadda uu yaal waxaanu tusaale u nahay wadamo badan oo afrikaana golaha shacabka ansixiyey aqalka sare hadda ka doodayo waxaanu tusaale u nahay wadamo badan oo afrikaan ah oo aan heerkaa weli soo gaadhin waxaa kaloo aynu xoojinay nidaamka xisaabaadka iyo maaliyadda iyo isla xisaabtanka oo ay hadda meelo wanaagsan ka gaadhay soomaaliya waxaa shirka isugu imanaya dhammaan madaxda afrika waxaana ka dhici doona oo kale commissionka dhaqaalaha afrika oo iyaguna shirkaala kule waxaa lagaga hadli doonaa nabadgelyada ama iyo amniga afrika waxaa lagaga hadli doonaa isdhexgalka iyo dhaqaalaha iyo arrimo fara badan oo kale oo madaxda afrikaanku dhammaantood ay halkaa kaga hadli doonaan lana soo jeedin doono waxaa igu helin doonaa wasiiro dowlaha arrimaha dibadda oo hore usi jooga iyo mas-uuliyiin sarsare oo safaaradda soomaaliya ee addisababa ka socda waxaan aaminsanahay guulo in ay iyo magac soomaaliya uga soo hoyan doonto maadaama horumar la taaban kara aynu ka gaadhnay dhinacyada dowladnimada maamul wanaagga dhaqaalaha kobociisa amniga siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada shir madaxeedkan midowga afrika oo xilligan lagu qabanayo muritaaniya ayaa qaadan doona muddo 2 maalin ah waana kii 20-aad ee caynkaas ay isugu yimaadaan madaxda midowga afrika maxamed yuusuf bakayle ariel tv muqdisho